بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن داوذي الملول بواد جوكتان وحدكو سودواتان برامج كالسويالك وحليادان وكلاعات كالداوتان تلفشن كالشبال مقالبا مقدشو برامج كالسويالك وبرامج انت بضان عان ديرد كسار ونو تاريقيه كالدوناء دلك وصومري يسيدو كلام رحالده دولد نمدا يروحي كدن بيبا حال كالصدا دلك وها barnaamijka hadii rabbiga uu dalo oraale ka noqdo maanta waxa martii igu ah mahdi maxamuud maxamed oo kamid ah dadkii dabcan dawladnimadii waayo joogo ahaa sidoo kalena ka soo shaqeeyay wasaaradii kala duuna ee dawladdi kacaanka ee maxamed siyaad barre isla markaasina khabiir u ah ama xog ogaal u ah arrimo badan oo la xiriira dhanka dawladnimada waxaan wax ka weydiin doonaa hadii rabbiga uu dalay oo raali ka noqday 30 daqiiqo ee soo aadan isbeddelkii kala duuna ee ka jiray dawladnimada dalka iyo sidoo kale waxaan barnaamijkana si gaar ah maanta diirada u saari doonaa arrimaha la xiriira dhanka shaqaalaysiinta dawladda ama dadka ka mid noqonaya shaqaalaha dawladda sidii loo qaadan jiray marxaladii kala duuna ee soo mareen qaabka uu ahaa xukunkii Allah uu naxariistay madaxweynihii geeriyooday Maxamed Siyaad Barre dawladdi dhexe ee dalka barnaamijka qodobkaasi ayaan ku faaqidi doonaa hadii rabbiga uu dalay oo raali ka noqdo marka hore mahdi oon kugu soo dhaweynayaa barnaamijka sooyaalka marka xigtana bal mahdi waa kuma dadka ku daawanaya waxaan jeclaan lahaa inaad isbarto waayahay mahdiyo shaqadii iyo dawladnimadii waa un gudageli doonaa bal xukunkii maxamed siyaad barre talada markii uu la wareegay dawladda horabaad goobjoog u soo ahayd isbeddel badan baa dhacay bal isbeddelkii dhacay xilliga maxaad ka xasuusataad goobjoog uu ahayd اللهم حسين جنرال محمد سياد بحر دلق البقب سيس سجال إلي حجي سجال بقب سجال إلي انقلب عندي كود عدن يا سجال صاحب إني ما هبين ثلاثة وكلوري وحديقه كود عدن سيب يخلق يدلق إلا ماشي مطلب إسلا ماشي وعصب دار سيب يخلق يلوي نعبد ونبدي كدوست عندي كود عدن raakiil doona wala shaqadii waa kaashanay iyadoo iska qabsi ka yimid madaxweynihii kala duwan walaal maxay cabdishaan cali shabaarke ayaa wakiil iska qabsi maalmo socday bacdi ayaa waxaa ilaahay qadaray in kacaankana dhasho oo jeneraal maxamed siyaad barre si nabadgelyo ah undii ku daadan markii sagaal saac lagu talaado soo gulis ula wareeg dawladdii maxamed siyaad barre xukunki waa ay la wareegtay sidoo kale dawlad baa jirtay isbeddel baa dhacay xitaa wararka qaar waxaanu ku haynaa in ra-iisul wasaarihii ka horreeyay dawladda maxamed siyaad barre ee cabdirashiid cali shar marka la shaqeynayay in jeelka loo taxaabay isbeddel badan baa dhacay balbalihii wasiirada in lasoo dhiso iyo hawsha in la qabto maxamed siyaad barre intay ku qaadatay dowlad cusub baa dhalatay dowlad iska dhisay maa meesha joogta wasaarihii ka mid yahay inkastoo aan qiyaashay xilliga ama mareyka ku maqnaa allahu naxariistay maxaa xaji ibraahim xigaa oo barnaamij sadoq ahaa laakiin waa yimid caqabadaha jira in qaar gudaha qaar waa xafsi loo tixaabay qaar waa sugun baa laga dhigay qaar waa iska daayay bacdii dowladdii awood biya dowlada ciidan baa jiray qaran oo xoog leh isan awood baa jirtay taariikhiyan maxaa xusuusan kartaa markii ugu horeysay ama xukunkii maxamed siyaad barre markuu talada dalka la wareegay ma ra-iisul wasaare baa hore laga magacaabay maxaa jiri jiray bal qaab nooca dowladda u shaqeysay yaa madaxweyne ku xigeenka ugu horreeyay dawladdii maxamed siyaad barre ka noqday allahu naxariistay xuseen kulmiye afraax
أحمد سلام عبد الله طفل وهذا النور وحن قياسي مدينة بلجيو مدحوينك وحليان بودالك النور مرة كده ما نوصل بلجوها لكن حليا جيت مصدح من الحقيقين الجرين وحقلوا خمدها نحو الضمضة وحابة دي المخدمة من الورنجي أحمد محمود فارح الحوص أسجل بجري مرة كده ما نوصل بروبك سودوا أيها الخلوصاء على سلطة الخلوة على وسيرك الخلوة وسيرك الخلوة ده أيها الله ما وأمركي دولت بربر كده وسودوا وسودوا أنت كور رئيسي أنت كور رئيسي من الحوين كحجين بعمل مجلس ووس والمرون يعني في على سلطة كل مية المرتوها الله من حسن أحمد سلام عبد الله نحو الله ماذا ولكن لا حوسك بدلس سؤال على بكر نواها ولا سؤال على بكر وصومر سنة من الخفيف وحبسه بلا سقوط ولا حرق يا هي دولدي محمد سياد بر طبعا حل كمر كل وريج مدة كذب وحاول كل واقع يقول لي يسوي وزير هذا إمسو وزير بيك كوب نايا لباتي كل واحد لباتي وزير ما قال وسيم وسياد تبي بريني ما بروح كمان مر بسديت ومن دول جفت عن جفتي أكل واسب بها وياه شن إلى باتم وزير أذيع رسمي أهان محد كحسوسة تاع قابك دولدي محمد سياد بري وشقيني سي دولدني مدي خرمر كل جد حلي ما دام واجوك سومالي داتا وحبذ أنا دسوق جوتي أنا وما دام كرتا دولدني تريبي هذا فكر نصف ملي تريبي فكر صوت دورت معه مفت ملي تربنا وود بها الدور كان بمهنتك عن تلوهي وين مع خليلها حنا وود الدولد وين حقبت كده توافع عنا حقبت كده دولد توافع عنا واش شيء وحرشيد يقول عقلانا عفوات يقول عقلانا شام عليها إلا غير اختر نمو هي العقلانا غير دوليد ديارات بايلوف بالعقلانا ودولد يوحاصل الفين جرينيسي اللي قاعد صبرتين بقول في السديتة أشوف ده صبرتين أشوف ده في الغد هذا هي هو صبر فأنت يا يل يمينس أشوف ده غلط هي ده ده صبرتين وياه لما أنت أكيدي الحين في الضبع كم أنت ضبط في صبرتين أشوف ده غلط الحين في ماجد أحس كملها كل يسمع مسلمين دول بيجسد حس الشيخ كم يلا مثلا حس الشيخ دردك جيوك درك بلا ودبيها جيوك وما ضحنا محرض أبطاء مغام بجرم عشوف تحبرت لك عشوف تدرك أي أي ما هيك وشرف ما هيك وقصة حلوب برجل عدالة بحلوب ووقف سنجري ساسا مكا دول بواش غيسي حيب شارع بلا ما جرتي وشلال لسيحتا وشلال لسي وستسي قياس الله لسي لك هو كعبة جريو رمح ويح أنا لقيت اللي علي وحق بصوها حمسة سديتك هذه اللي قالوا قصي أربعة سديتك أنا دي بدو حبلا يوكي وين أقدرك يا مدريس فلاش أخ جاب أكون قوم معك أخر مرة ديال في تواتي تفضلي اللي بتوي في قبائل اللي بتجبني بقى ويه برلمان بجي بارلمان كهذا الشرقية مركان إجنو كله طبعاً راح يعود إليهن إن أي دل كي ما مولان سلام مركاسين أقوله شرع الدنيا اللي رادوا وحنا أنصح ويان وحنا ديدان حتى مدحوينها ثلاثة دل كي كقاضان والحل جا بارلمان كي جري شغدي سي جور بارلمان حل جا تري كانوا كلام حوار ولا شعب كلام ولا لغة قتال بيجوها صح ولا شعب هي اللي يقولون ترى الرجوع المسلم محسن اسمي لكن لا هم بخلاقه كانوا كلا ما هي أود مدحونها موشين كذا كلا وكل ذا من الزلا كل ذا أما شرعيين ترى هكذا في جزء ما رحين وحاولوا عشرين جنين واحد ورد وضطه ومشاريع أما قرشيالة هكذا يوم عشرين سألني كذا صدرت أنا معي أنا صدرت أنا صدرت أنا سكر صدرت معي واي والله ما كنت كم عاون ده أول ساس معي واي أول ده ده هو اللي يجي ماله واي ماله واحد إيه ورا نتقبل مركل لوس وده ده جو بنك الشقويين هذا وزارة المالية ده كهول جلي جرتي طبعا دولتنا
shaqo kala duwan bay lahayd ee waxyaabo badan ka shaqeyn jiray qofku markii laga yaabo inuu dugsi sare markaa ka soo baxo kale shaqo uu helo balki horumar buu sameeyay waa uu kala socday bal qofka qaab caanka baa lagu qiimeyn jiray marka shaqada la siinayo xilliga wallahi marka qof soo dhameeyo waxbarashada dhici jirtay oo dhacdana waa arkay isagoo mararka qaarkood isagoo shaqada doonay inuu ugu meeleeyo wasaaradda waxbarashada wasaaradda maaliyadda wasaaradda arrimaha gudaha qofkii aan maaratay isagoo codsii geysada ma haysan ba qaybin shaqaalaysa jiro marka jaamacadda ku soo baxana mudasare liiskii baa dowladda haystaa labaatan wasaaraddaas lagu qoray labaatan wasaaradda kale lagu qoray qaybin lagu liisku baa soo baxay hebel wasaaradda lagu qoray hebel waxaa lagu qoray puliiska hebel militari saasaa loo habeeyay marka dambe imtixaanku waa jiray hay-adaha wasaaradaha ama hay-aduhu ay shaqo rabaan shuran digta october ayaa lagu soo qoray jiray wasaaradda arrimaha dibadda oo kale tusaale ahaan waxay rabtaa labaatan shaqaala wasaaradda waxbarashada waxay rabtaa toba shaqaala arrimaha gudaha saasoo kale marka dadka codsi keesta loogu jiray codsi iyo laba sawir ayaa lagu xajiyay jiray shahaada koobigeeda waxaa la geyn jiray wasaaradda shaqada inshaallah waa la balamin jiray waxaanu jiray maalin ayaa imtixaanka la qaadaya idaacadda waxaa la sii deyn jiray xilliga imtixaanka la qaadaya waxaa la leeyahay dadka u balansaraa imtixaanka shaqaalnimo ee wasaaradda hibla waa inay yimaadaan iskuol 15 may ama iskuol baraadir ama iskuol xamxamax waa la balamin jiray halkaas imtixaanku ku jiray si cadaalada oo dhexdhexaada ee imtixaanka loo qaadaya ma dhici jirtay qof aan waxbarasho soo marin ama dugsi sare aan soo dhamaynay in la shaqaalaysiiyo ma dhacay laakiin waxaa jira dad iska hoose oo dadka nadaafadda nadaafadda ka shaqeeya waaga bisoon baa lunjiy waktiyaan ma malaya soomaaliga waa nadaafadda wakti dadka nadaafada ka shaqeeya ubadoo inta badan greed bi lahayn oo shahaada dugsi dhexaa lagu wara jiray laakiin dad qof iska maskiin oo taakuli iska jirjiro shaqaalaha hoosaa shaqaalaha sare waa inuu yiraan uu yiraan dugsi sare uu yiraan dugsi hoose dhex tala ma ogol dugsi sare ayaa dugsi hoose dhex ogeya darawada waxaa gaadiid ku wada laakiin aqoonta iyo shaqada waa wuxuu dugsi sare ilaa jaamacad way hadda baarlama baa noo dhisan dabcan shaqooyin kala duwan bay qabtaan waxaa qayb ka ah shaqooyinka ay qabtaan ama qofka la shaqaalaysiinayo dowladda ay shaqaalaysiinayso in qof walba xildhibaankiisa uu raadiyo u tago waqti badan uu ku bixiyo kadib xildhibaankii uu wado wasaaraddii geeyo ama muxuu ahaa meesha kale shaqada uu ka doonayo uu la raadiyo uu yidhaahdo anigaa wato arrintaa xilligaa ma jiri jirta maya ma jiri arrintaas waa arrin aad sidee lagu aamini jiray qofka la shaqaalaysiinaya imtixaan baa laga qaadi aqoontiisa shahaaduu sitaa la eegayaa dugsi sare jaamacad aqoontiisa markaa imtixaan baa laga qaadi jiray qoraal labada afkoo imtixaan baa laga qaadi jiray imtixaan kaduu kubaa soo qori jiray laakiin hadda arrintan socoto oo intuu xildhibaan gacanta soo qabto ama wasiir ama mid kale mas-uul uu gacanta soo qabto waa arrin qaab daran waayo waxaa laga yaaba mid kale oo aqoon leh baa gidaarka taagan oo shahaado jaamacadu qabtay marka tan gacanta lasoo qabnaa waa yar qaab daran ninku waxa gacan aqoontiisa inuu tixgeliyo lagu qiimeeyo laakiin igoo ranaa wateen waxyaabaha hadda inaga idin hagaadiyo dib inoo dhigay waaya wasaaradda maaliyadda aad ka shaqaynaysay goorme baad ku biirtay wasaaradda maaliyadda ma xasuusan kartaa xilligii si rasmi aad ugu biirtay waaya shaqadaadii ugu horreysay oo aa qabata maxaa ka xasuusata waxaan joogay waxa cashuura cashuura berhiga waaya markii lagu shaqaalaysiiyo dabcan mushaar baad filaysaa oo tobabar baan waxaan nolo shaqaalayay de lama naqaano iskool guusan ge tobabar baan waxaa nala beri jiray qabka wax loo cashuura qabka wax loo qaado saddex biloodi lagu qaadata tobabarka waxaan soo dhamaan shaqada bilo saddex bilooda tobabara tobabara qaabka aad u shaqaynaysa looga fikiraa qoraalaa jira cashuurtan la qaadayo iska qaad maa qodobaa jira iyo sharciy wixii baa lagu baraya inta saddexda biloodo tobabarka aad ku jirtay saddexda biloodo tobabarka aad ku jirtay wax mushaara aad qaadanaysa maa jira maya lacagta waxaa nooga balaya markaa waaya xafiiska baad kusoo biirtay saddex bilood baad tababar soo qaadatay juhdi badan baa soo bixisay waxbarasho dugsi saraad soo dhamaysay waaya mushaarkaagii xageebuu ka bilaawday mushaarkaagii imisuu ka bilaawday
hadda dowladaha noo dhisan marka laga hadlayo kale shaqaalaha ama shaqaalaysiinta marka laga hadlayo sidaan hore uga soo sheekeynay xildhibaan baa ku geynaya ama wasiir baa ku geynaya ama nin mas-uul ah adigu xildhibaan ay ugu badan tahay maadaama adiga isaga uu ku matalayo dhibaato waxay ka taagan tahay ma jirto wax la yidhaahdo burin oo maadaama shaqaale rasmi aad noqotay bal qaabkii markii dowladdi maxamed siyaad barre ay jirtay shaqaalaha loola macaamili jiray waxaa nooga sheegi kartaa qofkii qalad gala see loola dhaqmaa dembiyada keeni kara in xilliga shaqada lagaa joojiyey gebi ahaanba dibna ugu soo laaban weysbal wasaaraddii maaliyadda xilliga shaqadeedu bal sidaa ay ahayd qaab ahaan maadaama ay tahay meelihii ay ku soo dhacayeen ilihii dhaqaalaha oo dhan bal shaqadii ay qaban jirtay xilligaa iyo siday u shaqayn jirtay iyo shaqooyin badan bay qaban jirtay waxay qaban jirtay ururinta cashuuraha bixinta mushaarooyinka shaqaalaha ciidanka dadka dowladda oo dhan dejinta miisaaniyada iyo bajetka sanadaadka bangiyadu markuu waa badnaay bangiga dhexaato aabo ahaa
bangi baa jira mar dambe la sameeyo oo bangiga lacagaha qalaabta oo u talagalay salf lacagaha qalaabta dollar wax ku nin ahaa bangiga ganacsiga jira oo xamar iyo gobolada meel gobolada furay walaan walba gaarsii degmooyinka iyo gobolada waga ustaad qashin saas baa waxa mashruuc jirtay marka ida qashin jirtay ida habeen jirtay qaraabo lagu soo shubi jiray ida waxa soo dhigay roobta mashruuc ma laa do san soo qabay ma mas xidida bujis san san sanita xidida u saarada li saad u bujadaa waqti u gaara xarjiyad waxa soo dhigay soo way mushaarka shaqaalaha iyo bixintiisa balka war bishii markay tahay 25 25 ka bishii ninka loo yacdo jooga iyo kan jooga qolo uu kan waxa uu jooga iyo kan jooga goobli kan jooga bari meesha ku dambaysa waa hoos maanta soo qaaday waye Soomaaliya hadda waxa la jaan qaadaysa tiknoolajiyada casriga ah ee wixii oo dhan way isbedeleen waxaa jirto in wasaaradda maaliyadda kale ama qofkii shaqaalaha ahaa akoon lacagtiisa uu ku qaadanayo arintaa ay suurtagelinayso in hal maalin iyo hal daqiiqad iyo hal saacad ay wixii dhan u wada dhacaan qof walba shaqaalaha ka mid ah laakiin xilligaa ma aysan jirin sidee lagu maarayn jiray qof walbana lacagtiisa waa u heli jiray sida ay sheegaysaa waxaa lagu maarayn jiray bangiga gobolada dowladda baa joogsa ashuur la soo qaalada la soo gudbiyay qaalada xamal lagu soo wada soo gudbiyay inta la soo qaaday bangiyadaas lacag ay yidhi oo ay bagada la eega ninka oo yacda jooga leeyahay lacagti bisha la bariyo gisa oo kuwa in jooga garow oo afraad hada ku garow saas ku wax fiidiyo gobolada fiidiyo gobolada gobolada waxa jira in iyo sidoo maaliyad wasaaradda maaliyadda ka socda gobol lagu shaqo shaqay soo yimid ninkaas ashaqaalaha dadka wasaaradaha ka shaqeeya dhammaantood ma isku xuquuqay ahaan jireen mise waxaa jiri jirtay wasaarada guuniyo tusaale haddii aad wasaaradda maaliyadda aad ka shaqaynaysid inaad qofka wasaaradda shaqadii shaqaalaha ka shaqaynayo kale ama ka mushaar badan tahay ama siyaabo kale loola dhaqmi jiray mise dadka dhan isku xuquuq bay ahayd waxaa jira lacago oo ay wasaaradaha kula duwanaa sida wasaaradda maaliyaddu oo wasaaradda dhaqaalaha haysa shaqaalaheeda sigaar xusay sida jirtay mushaar kasta laga sameeyaa xuquuqdaas guud waa laga sameeyaa laakiin sida wasaaradda maaliyaddu waxaa jira xuquuqaa jira gudna jiri jirta waay Soomaaliya hadda muddo ku dhow 30 sano burbur baa ka muuqanaya weli burburkiibay la daalaa dhacaysaayo soo kabashaba jirta inkastoo aysan badnayn qofka maanta jooga dowladdiina soo arkay waayo arag badanna ah bal qofkaasi tusaale noocee baa u muuqanaya oo adiguba dadka aa qayb ka tahay xanuun markaad isu dalkaas markaan soo xusuustay xanuun waa dowladnima soo aragnay tan hadda waa joognaa waa arrin xanuuna ayaaba jeedaa adoo ka mid dalinyarada inaanay xanuunkaa baqood faarsanayn lakiin waa arrin xanuun dowladnimu soo wax qaali ayaanna sahal maada si sahlan lagu helo bangiyada haddana waxay noo maraysaa meel fiican laga soo bilaabo marba heer beynu joognay
xilligii cabdiqaasim salaad inkastooaan isku calamada cunaas jaanis helin oo dana khabiir ahaa wadani oday laakiin jaanis ma helin cabdulaahi yuusuf baa ku xigay isagoo biisalo jaanis weyn ma helin laakiin waxaad moodaa sheekh shariif sheekh axmed madaxweyne sheekh shariif jaanis wuxuu wax u dhaqaajiyey madaxweyne xasan sheekh maasha allah ficn buu soo dhaqaajiyey madaxweyne waxaan cabdulaahi farmaajo madaxweyne hadda idin joogo madaxweyne hini wax fiican ugu weyn boqortay halkii nimankaasi kale ayuu kusoo dhaqaajiyey wuuna dadaalay saraaxa runta marka loo hadlo waa nin wadanaya wuu dadaalay oo jecel inaan dowlad noqono inaan qaran noqono inaan quursi diinno quursi manaa dowladaha kale quursanay markaa dhaqaalahaagu liito ciidankaagu liito waxaa walgu quursanay lakiin soo wuxuu ku dadaalay inuu quursi diino oo maaratay inuu dowlad noqono calankeedan badbado yaa sharafti aynu ku lahayn iyo karaama aynu ku lahayn dunyada iyo suucid waana wadaa yaa markaa xanuunkiisa doonso insha allah ilaahay waxaan ku baraynaa in dowladdu hadda adunya joogto ay sii fiicnaato halkaa kasii dhaqaajiso hadduu isagu soo noqdo ilaahay u gartana uu sii dhaqaajiyo haddii nin kale la doorsano ilaahay keenana kaasi noqdo nin fiican oo isagoo kale oo dhaqaajiyo waa ilaahay ka baryana waxyaabaha wlinaantu waa dhib weyn waxyaabaha adiga shakhsiyanba maankaaga ka guuxayo oo aadan hilmaami karin oo xilligii dowladnimadii iyo milicsigii markaan dib ugu laabanno aad xasuusato aad is leedahay xilligan hadda joogo iyo xilli u dhow lama heli karo maxaad nagala wadaagi kartaa dagaal ku dhacay oo la baxay oo anigu carabaha tegay yurub ma tegay ma fahantay kelmid baan ila haddaan ilaahu kale oo ah dalkiinni baa soo gubteen dalkayga gubisa kelmiddaas ilaa hadda qalbigeyga gubtaan ya marka nin ajnabi iskoorta baada weliba muslim oo caraba ora dalkaagii baa soo gubtay makayga rabta inaan ku jirtay yamantaan nalkadii jiri sacuudiga nalkadii imaaraadka waati oo leeliyay waa arrin carabo dhan kusamantay muslimiinta dalkiina waa soo baabiiseen kayaga ku xujinaysaan kamiddaas aniga aad ugu dhaawac badnaa marka dadkan qurbaha tegay dadkan dalkuis ku hara isku nool dadkii qurbaha tegay xanuun baa soo arkay wadanid baa u baahna waaya qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa hal iyo labo maxaad ku soo guunaanadi lahayd oo dhallinyarada iyo sidoo kale dadka ku daawanaya shacabka ah iyo dadka aan dowladnimadan arkin ee hadda u baahan in maaragta dowladnimo ay helaan maadaama dadka qaarna aysan garan karin dowladnimada macnaha ay leedahay maxaad uga tegi lahayd kelmadaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa waxaan kula talinay dhallinyarada inay iska ilaaliyaan qabiil waa qabiil oo soo aragay 1991 ilaa hadda waa soo aragna qabiil waa uleeyihin hadday dowladnimo helaan oo dowlad fiican helaan oo dalku midoobo oo la israaco oo nabadgelyo la helo amni la helo dalinyaradaas mustaqbal bay helanayaan shaqay helayaan waxbarashay helayaan caafimaad bay helayaan dhaqaalaa la helaya dalku saan ahaan maayo dalku saan ma ahaan waa dhaqaaqaya laakiin haddaad qori qaadato oo tiraad reer helmaan sagaashii koodi maku noqona waxaan kula talinaya qabiil waa cudur waa jirro waa kansar kansar waa kansar waa ka xunya qabiil in qabiil la ilaawo jiilka ninkaa dhallinyarada loodaan weliba odayaashan taas si la mid a waa cudur soomaalida rayaadiyey yaa dowladda ay noo joogta markaa dowlad kastaba ha noqotay hala tahay dowlad xun dowladaan bay dhantaa balagu mamaca dowlad xumi dowladaan bay dhantaa marka qarannimadeena iyo calankeena ilaashana iyo sharafteena cid wax noo qabana soomaali cidii nagu maqlo male ajaanib waxu ku tali maayo innaga haddaan waxba qabsan oo dalkeena xaaqan oo dhisan oo aad baad umahadsan tahay guud ahaan daawadayaal halkaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii sooyaalka oo toddobaadkan marti uu igu ahaa Mahdi Maxamuud Maxamed oo ka mid ah dadka waaye jooga ah ee Soomaaliyeed isla markaasina shaqooyin kala duwan ka soo qabtay xilligii dowladdii kacaanka Mahdi aad baan kuugu mahadaa. Maadsan tahay.